بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالغي سيال كسر وذا برنامج كالله هذا الدكتور كالراديا يتلفشن كالشبال داود يالغي سيال برنامج كالدوبات كيبا وحاين نكو مرتقى نادغاتير الصوماليات كو ذا مركز إهل كواه تعلينتا يتلوين كي يوجد بنيان بلشدة الصوماليات وحاين مانتي برنامج كامرتي إنوغو أحمد كغارتو ووقتي كيسي نهوريسي ودردارن كا يتلوين كمهيم كو بلشدة وغارسيو دكتور عوالي عبد الله oo ah dhaqtarka howlgala isbitaalka Dr. Sumaid Hospital ee magaalada Muqdisho sidoo kale ah barasare oo ka tirsan jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ee dhaqtarku waa hoggaamiyaha ururka dhaqaatiirta qaliinka oo muddo uu markaasi ku shaqeynayay sida uu muddo ugu jiray caafimaadka oo kaleeto waa dhaqtarka qaliimada iyo ururka jirta ee isbitaalka Dr. Sumaid Hospital maanta dhaqtarku waxa uu doorbiday in oo mowduucyo muhiim ah oo bulshada dardaarankiisa iyo dalada ku haboon u gudbiyo waxa ay noo noqon doonaan haddii ay bawraale ka noqdo baabasiirka iyo dilaaca iyo fistulaha ama fiskolaha sida dadka Soomaalidu inta badan u garanayaan. Mowduucyadaasi saaran ayaan dhakhtarka wax badan ka weydiin doonaa, su'aalo badan oo idinka dhex guuxaya ayaan hor dhigi doonaa dhakhtarka haddii ay bawraale ka noqdo. Doktor Cawaale, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaagana hortay kusoo dhawow Shabeel TV. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa Maxamed, adiga iyo tiimka iyo sidoo kale maamulka idaacadda iyo TV-ga Shabeel. Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay inaan kula fadhiisano mar kale oo aynu talooyinka bulshada u gudbinaysid aynu ka qaadno si boqolaal kun oo qof oo ku xiran Shabeel ay ugu noqoto wacyigelin. Dadka Soomaalida magaca baabasiirka iyo dilaaca iyo fiskolaha dhammaantood waa wada maqleen intooda badan, laakiin lama wada fahansana, isku siina looma fahansana, maadaama saddex mawduuc ay saaran yihiin aan qaadqaadno bal halhal u kala saarno. Marka hore, baabasiirku muxuu yahay? Runtii muddooyinkii dambe aan dalka joogay iyo Soomaalida waxaan ka bartay, waxaan rabaa inaan ku fasiro baabasiirka. Wax walba oo malawadka ama meesha saxarada ah ee ka soo baxdo ama afka qalaad waxay ku yidhahdaan private organ ama private area oo meesha saxarada ka soo baxayso, wax walba ku dhaco, ha noqdo dilaac, ha noqdo baabasiir, ha noqdo fiskulo, kulli waxay u yaqaanaan waxaas baabasiir. Haddiiba meesha dhib ka jiro, markuu bukaanku imaanayo, baabasiiraan qabaa. Taasina ugu imaanaya su-aashaada ah, saddexdooda maxay kala yihiin? Baabasiir afka qalad waxaa lagu yaqaanaa hemorrhoids, macnaheedu waxay tahay xidida meesha ku yaallo oo hemorrhoidal cushions la yiraahdo ayaa aad u waaweynaanaya, gradis ay leeyihiin. Markay aad u weynaadaan ayaa calaamadihii iyo wixii la rabay ayaa meesha ka soo baxaya. Qofka marka ama xanuun ha noqdo ama dhiigbax ha noqdo, waxyaabahaasaa qofka lagu arkaya waa markay baabasiirka tahay. Waxaa kuu soo haray kan ay dhahaan dilaaca, malawadka dilaaca ama meesha makaanka saxarada ka soo baxdo, anal canalka ama anal sphincterka dilaaca ku yimaado, afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa anal fissure. Inta badan kaa waxaa keena saxarada adag. Qofka weliba markay saxarada aad u adag tahay meesha dilaaca ku imaanayo, laba meela aad u bararto, meel hore oo aan dhahno anterior midline iyo meel dambe aan dhahno posterior midline, labadaas meel ayaa dilaacdo. Mararka qaarkoodna waa dhici kartaa dadka disabilityd waxyaabahaas qabaan iyo dadka sokorta qabaan inay meel dilaacdo. Dilaacaas marka wuxuu keenayaa qofka inuu fadhiisan waayo, laakiin boqolkiiba aan dhaho 70 ka badan Soomaalida ay ka cabaadaan kaas waayo oo saxarada adaga, kaasna marka waxaa u naqaanaa dilaaca makaanka saxarada ama dilaaca malawadka sida dadku yaqaanaan. Mid saddexaadaa soo baxo oo la yiraahdo anal fistula ama afka Soomaalidu waxay dhahaan fiskulo, waa eray saa u fahmo aniga, laakiin afka oo qalaado kale waxaa la yiraahdaa fistula. Soomaalida ayaa keyga ku darsaday, xataa talyaani ma aha fiskulo. Marka inta badan dadka qaarkood markay fiskulo maqlaan waxay ku qaldaan tii dumarka ma aha, tan waxaa waaye qofka dhinac meel yar ayaa waxaa ka imaanaa qoyaan, meesha saxarada agteeda ah ayaa waxaa ka imaanaa qoyaan, waxaana qoyaankaas inta badan ku yimaada ama meesha infecta noqoto oo infection iyo qoyaan iyo inta jirato kale oo bakteriyadi waxay caabuqi xabaas, ama haddii kale waxaa cudurro kale oo lala xiriiriya ayaa jiro kale oo fistkuladaas iyo waxyaabahaas keeni karta. Dadka maxaa lagu arkayaa marka qofkan oo kale maanta oo dhan
ولول بدن أي كوجرايو قف كحو بهجة إنه ما نتوردن وماشى نضيفيو دركها صو أندر نيت كأونا كان أو بو ماذا أما كستو ماذا كله ما نتوردن وحقوها لا باي أمال أما مرق كنت سحر دي كسب بحذا ماشى وكل مرق سحرونا كله أيام ماشى كسب بحيس مرق كيس كله ده وهي هي حنجعل هدت كنا داون يكون لقي سنة يبقى إني سيف عنو فهمين هردعة أنت قف كم مغلي وحسوي دينا محاسب وحنو كان aan u soo laabta marka baabasiirka baabasiirka number 1 waxa ugu badan oo sababo waa number 1 waxa dhahan in uu bato in dumarka kale aad ugu badan yahay waxana keenay marka bilaha ugu dambeeyo kale ay ku jiraan oo kale waxa dhacayso in cariiri ku yimaado xididada waaweyn oo ay dhahan iliac maxariirada venous ko kale ama inferior iliac mesentery oo kale pressure ka uu ko kale I have a number two. da'da way dhahan meelaha qaar kood oo kala duqo mar walba si weyn ilaa mar walba qofka suuli waxba u baahan riixitaan kaas badan xididad way sii baranay dhahan ayadana waxyaabaha la xariiri kara ay ka mid tahay anal fisherka ama dilaaca malawadka asiga waxa ugu badan oo keeni kara number 1 waxa ah saxarada adag marka uu waliba dhinacyada geesaha ka dilaaco number 2 waxa kale oo keeni kara TB da wala la xariiri kara oo geesi ka dilaacda malawadka geeskiisa ka dilaaca lateral meel dhahan waxa kale la xiriiray sphilitada iyo funguska ayagana waa la xiriiri karaa ayagana geeskaas ka dilaacan laakiin waxa ugu badan labadooda baabsiirkii kan ba saxarada adag keenayso fiscula ku saartay fiscula inta badan infection ama caabuq yimaaday perianal abscess ayaa number 1 ka ah kaasa inta badan marka wuxuu keenaya in uu maxaal yiraahda ay inay isku furto maxaal yiraahda meeshii makaankii saxarada soo maraysay iyo areadan oo maxaal yiraahda ku wareegsan meesha saxarada ay kasoo baxdo perianal regional la afka qalaad oo kale taasoo kale ayaa ayadana waxaa ku imaanaya dilaac ku imaanaya soo marka waa isku furmaysaa mar walba qofka saxarada waxyaabaha kasoo baxayo ilaa ayadana noocyo badan ay leedahay sida baabasiirku kale gradis u leeyahay ayay tan ilaa afar nooc u leedahay oo kale nooca igu badana isbitaalka ku arka marka fiscula ay noqoto kale waa inter sphincter waa mid aad ugu dhow makaankii marka uu meesha saxarada saxaroona u yahay meelahan oo kale kasoo baxa waa meel aad ugu dhow centimeters aad u yar adi half centimeter oo kale ayuu u dhaxeeyaa saddex kaloo ayagana aad u badanaa jirto oo number 1 waxaa ka mid ah inter sphincteric midkay dhahaan maxaa la dhahaa trans sphincteric iyo supra sphincteric ayagana waa kuwa way ka fogaanayaan marka sphincterka korkiisa ay qaar ka soo galayaan meesha oo soomaalidu waxay dhahaan goomaha marna korka soo galayaan mar dhinaca ka soo imaanayaan marba meelay mar labada goome waxaa jira mid internal iyo external dhexdooda midaa dhexmaraayo soo marka taasa ayadana lala xiray soo marka waxaan rabaa marka fiskulada inaan waxay ka sheego dhaqan waxaa jirta marka oo soomaalida ah inta badan waxay dhahaan culimmada masaajidka joogto maanta o dhan marka waswaas maanta o dhan marka wuxuu ka fikirayaa suuligii uu aadayaa qoyaankii iska soo tiraya malaxdii iska soo tiraya mar saxaradii iska soo tiraya maanta o dhan macwuustoo bedelayaa shakigaasuu ku jira saxaraa kusoo dhaaftay ma aqaano laakiin dad badan aan waxaan ku arkay oo ama masaajidada jooga dhalinyaro ah ama dhalinyaro caadi iska ah markaan cilmi baarisyada aan sameynayo kale soo marka maanta o dhan marka qofka marka maxaa dhacaayo inuu buumadii iyo macwuustii ama surwaalka uu wato uu maanta o dhan ka fikiro qoyaan maa kusoo dhaafay qoyaan maa imaaday taas ayaa ugma waxaa kaloo lala xiriiri karaa fiskulada haddii uu bad hygiene jiro in general hadduu qofka saxarada uusa si fiican iskaga meereynin oo kale ayadana waxay ka mid tahay waxay waana sunadana waa aragtay iyo diinteena biyaha waxa ugu muhiimsan waaye saa la socotidna yurub iyo maraykankan haddaa la bilaabay in la isticmaalo maxaa la dhahaye toilet paperka in laga dhigo mid wet ah sida kan ilmaha napkinka ilmaha oo loogu tirtiro kale oo qoyaanka leh ayaa hadda hoteelada waaweyn oo 5-star hadda kuwaasaa la dhigaa si qofka uu hadduu iska meeraayo kale uu isticmaalo marka biyaha muhiim weyn u yihiin nadaafadda anal canalka iyo anal regionka aan dhahe meesha malawadka makaanka saxarada kasoo baxdo iyo ku aadkeeda
كوا قرتي مدة شقيني دكتور استال كان دكتور سماية ذات كهول قشة ما نقول ب ضد هذا فرب بدن القاب بشة بل كيسس كوكو بدن لحرير نوع عن ضد كسيدة وعوانا يان سيدة ربطة بكان هذا النوع بدن ما كان فيريا حتى استاريا ذي ذا عن الفشر كسر لها دلاع عسم لوت كان سو ما لذا مدة إلو سيهين أجرت ضد كوال عليه هنا وح إلو سيهين وضن كل إن يكونوا ليهن biya badan la macabo dadkan inta badan waa aragto iska jabiyar yihiin oo waa isneela ama caato aan dhaho soo qofku waxa laga baa inuu ku yiraahdo laba maalin suulima tagin saddex maalin suulima tagin walow caafimaad ahaan anaga waxa dhahna marka qofka aan dhahna saxriis waa adagta waa saddex bari haddii soo qofka suuli tagin laakiin sida fiican caafimaadka waxa fiican qofka inuu ama subaxii martago ama habeenki ayaa aad u fiican oo qofka maxaa yiraahdaa caafimaadkiisa ku jira inuu one poop aan dhahna ama هل مر إنه صح رسم صح إيه لكن هدول قف في بيان عظيم ودهم كلون وجوه وحكم بتاع وحياة بها كين عيو إن سحر ذا أتكاتو لا بد عذر إنه يكون كين يساوي نمبر ون دلاع على سحر ذا يكون كين إيه وحكم لو يكون كين إنه باب السير كاسو كوي ما ذو حدا ده إلا نقف في معناته إن بريشر بدنه استعماله سو سكجا صاره إن محلي راه ذا سحر ذي وصار صاره مركّة أنا الفشر كوا نمبر ون وحدها أنا بقول كي باللحظة إلا تضباطي أنتو لحيسة أيام قارنا باب سير كوا جينا بقول كي وحدها لباتنيشن إلا يو سدمي عندنا فيس كل هذا ما بدنا الحمد لله لكن ولا أركا أنا وحدي لا بابوليشن كا أنا أركو كله وأفرشن إلا سديد برسنتة بقول كي بسديد برسنتة فيس كل سعرنا إن وح وبدنا هداي ودي سيد محا أوكينا صومالي ذا باب سير هنقطة أما دلاعة وحقو بدن كو دت كيو أم بيب بدن عن عبينين نمبر تو فايبر دايدنا لما استعماله دت كانوا حد مو داولي بهذا وبرسي البحايا وبيس اتقاب درنا ويتمد أما عيل أو داكية وكا ويتمد عنتوين كان أو سليم دكب بحدا أي كانوا حيكينيسا إني سحرة دي أي قف كي إيسا أي أتكات تكينيسا بيع بتانك أو يرنا وا أيضا حيكم تاي فاكتور إي ودن كانوا ودن ماذا كل ولو هذا حوجا يرق غبو يرلا دريم أي معلمين كودن بيسة لكن سيدا عاديا مركز دوننا لابا برديقو ودن كانوا ودن ماذا كل لو كم بديه وهي هاي دكتور إن حنو ندان أن كسر شيء كيني أنت أن دكتور عوالة يرجع لمتك أو صقفك وإيمان مشتري أسوء على مدو إسكو دريم كر إنه حنو نصل نولي أبى سيركو كلام كهرباء إن أنك هذلو نمبر ون قفك حرت حرت حنو كي كود السمين مر بمدها قدرنا هذا وحنا هنا في شركة أو قدر حنو كيس زايد because في شركة حواي إسفنكترك أكتي ساحة أو دلاعي سو وحتى فرق قفك وديده ساحة بابا سيركا هدان سو كوبو حنونو ليهي نمبر تو نوحو ليه ديك انت بدان داد كان سو مالي سالة سعوتيت تويلتسكا محلها باشا يرو تونجيغا تونجيغا يرو الاستبعالا عاد محلها كان يرو عادو قريها او حوغا داد كالادان اي دقيهن عندوها وقفكو دريمي كرا إلا نجيت كنو عادية هاي هدى ماشا نديفتها مركي ديجي سو أركا داد كان او لكن كذا لوبسيقا قدكا سوليا دا كاسو كالا آذي وقت كانه كاسو كالكو دريمي كرا مركو ميرايو اسكا ميرايا سحرة دو كالا ايا لغيا با انو دريمو سو مركا دو قفكا أركي ديج برر ماشا ولي با غريدي سيلا دا هاي يحنون وانو كفي كرا بابا سير grade 1 oo kale inta badan qofka xanuun yar u leeyahay grade 2 oo kale wuxuu leeyahay dhiig iyo xanuun iyo barar oo inta hore ka weyn grade 3 oo kale wuxuu leeyahay xanuun iyo barar iyo soo dhacay banaanka iimaanay baro labsada iyo dhiig grade 4 na waxa ma laabanay bararkii baalkii oo dheera soo dhacayo hemorrhoidal vessel ka sheekeynay mana laabanayo marigaan ka thrombotic oo noqonaya waxa raa markii inaan ka sheekeyo باب سير كلا بنا عنا شيء جود ما لو قبشة مد جودها أه أو إنترنال أه أو كاس وانا إنت بدن كان أصلاً أدو دي بدن هاي كاس أنا أدو بدن إنترنال هيمروس كأدو بدن إكسترنال هيمروس نواجرة لكن إكسترنال هيمروس حكي قدوة ثرومبوز نقطة وانا حنون بدن جودها هي بنا كأكودا جودها هي بنا باب سير بنا كأه باب سير جودها مركا مد كجودها أبرر روكينا يا مرول بجريد كي كحرنت هاي waxaan niraahnaa buugaagteena iyo risaajada ee literature reviews-ka waxaan dadko dhan grade 1 way qabaan grade 1 waa la wada qabaa laakiin grade 2 iyo grade 3
ayaa lagu kala duwan yahay oo qofka iyo xaalad gareer four oo kale waxa waa qofka qalliin iyo waxba u baahnaanaya oo fisherko kale asiga meelaha uu aada ugu dhaco waxaa ka mid a reef waxaa dhahna meesha oo xariiqinta oo xaniinta kala barayso area waxaa dhahnaa brenial region aan dhahnaa soo marka xariiq yaro waxaa jirta kala barto xaniyaha brenial reef ay dhahaan xariiqintaasa kusoo socone markii aad anaska timaada ama meesha malawadka saxarada aada timaadid qeybta kugu soo sokeysa antero midline laha meeshaas haduu dilaac ku yimaado iyo ku aadkeedo basiira labadaas dilaac waxaa dhahnaa inta badan saxrada adaga keenayso laakiin midka sfilitada iyo tb-da iyo cron cudurankii iloobay oo inflammatory bowel syndrome-ka cron disease ay dhahaan asigana waa lala xiriiriyaa dhinacaanu asna geeskan ayuu ka dilaacaa waana xanuun badaya inta badan goobaha caafimaadku waxa ay sameeyaan ama facebookyada ha soo dhigtaan ama warbaahinta ugu gudbiyaane ogeysiisiyo iyo dhahyo lagu wacyigelinaya dadka in xanuunkaas babasiirka qalliinna lagu sameynayo laga daweynayo qaarkood waxay tabiyaan in bilaa qalliin la daweynayo qaar waxay sheegaan in la qalayo sidee loo xalinaa arrinta wallaahi haddaan fakaro ani horta lama joogo laakiin si guudaan rabaa inaan u sheego bukaano badan iyo cabaadana waa arkaa dadka xayisiinada inta badan sameyna waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid oo kale dilaaca malawadko kale ayaa waxaa arkaysaa qof la dhahay babasiir aad qabtaa qofaa kaa tagaayo wuxuu ku dhahay doctorow waxaan fiirinayay second opinion soomaalida meelaha ay ku saxan yihiin ay ka mid tahay inuu intuu qofka ku yimaado uu ku yihahdo doctorow adi cudur ma iga sheegta ha dhakhtar kalaan fiirinay haddaa isku mid noqotiin kadib dhakhtarka markaas labadiina fiicnaada aadaa usually waxaa dhahaa american thinking waxaan ka wadaa amerikanka saas kale u fikiraa amerikanka kale waxay sameeyaan qofka oo amerikanka hal isbitaal keligo aan kuma qaatay ilaa laba saddex isbitaal macnaha marka waxaan ka wadaa dad badan waxaa arkaysaa cirbadaha la duraaya cirbadaha la duraayo qof walba oo intuu u taga babasiira qabtaa la dhahaayo fistula la dhahaayo babasiir waaye la dhahaayo qof walbu yimaadana ama grade one ha ahda ama grade zero ha ahda iyadoo la fiirinayo qadaadiicda yar ama labaatanka ama kontanka ama boqolka doore laga qaadayo without qaliin weliba la dhahayo waxay ka mid tahay waxyaabaha professionka caafimaadka ku ciyaaraya magaalada ama dalka dhan aan dhaho ku ciyaaraya ani waxaan arkay qof asoo fiican iga tegay grade one ama aaba qabinba laakiin shaki babasiir qabay baxay meeshii inta cirbad lagu daray bas iyo fistula ay keentay fiscula qoyaan weliba qofkaas qofsa kor qabuu ahaa nabarkiisa uu reesa waaye ilaa markii dambe aan xidmaha inta ilan haddii kale marwalba haddii saxra soo maraysa meesha sii gogo-ayso ilaa markii dambe colostomy wax la yidhahdo inaan inta saxradii makaankii loogu talagala ma ahane makaan kale inta ka soo saarno si uu nabarkaas u reesto ayaan arkay waxaan kaloo arkay qof oo la dhahay malawadkaagiiya babasiir kugu yaala bas fisher basuu qabaa oo lagu xallin karo qofka in la dhaho war calooshan jilci biyo badan dhacab inta cirbad asna lagu daray xaalad kaloo kasii daran sii gale qof asoo dhiig baxaaya ii yimaade soo marka xaaladahaasoo dhan ayaa jiro dadkiina annaga dhaqankeena soomaalida waxaan dhahaa mararka qaarkood qofku wuxuu fiirinayaa qarashuu fiirinayaa yes waa ogahay dadkeena insurance male dadkeena dad aada u liita waay weliba waxaan dhihi karaa boqolkiiba lixdan iyo ka badan financial statuskooda ama dhaqaalahooda aada u hooseeya laakiin haddana ma aha inaad adoo caafimaadkaaga uu bery number one waxa koowaad uu ku yahay inaad ka dooratid maxaa la yidhaahdaa meel oo isdhahaysid waa lagugu daaweynaya laakiin aad dhibaato kale because fiir hadda qofkaa maskiinka hoose korta qabo oo aana dilaacna lahayn babasiirna qabin oo hadhowti asoo xaalad ka duwan oo malax iyo maal iyo dhiig ka socdo meeshii malawadka ahaa ku yimaaday qiyaas marka oo marka uu kaa tegaayana aada tiri war dhib ma qabtidee nin kale uu lacagtaas inta ka qaatay cirbadaas ku duray ani waxaan qabaa meelaha badan oo la xayisiinayo in dhibaatooyin badan ay ka jiraan si guud markaan u hadlo waayahay marka qofkii doctore hadduu qabo midka xanuunkii gudaha babasiirkii nuuci gudaha ahay ama kii banaanka uu qabo xalkaan rabaa in aan dadka u gudbino wadada loo marayo inta badan annaga managementiga ama daweynta cudurkani waxaan inta badan fiirinaa horta maxaa qofka u keenay waata hadda kaaga sheekeen haddii cudurada beerka oo kale jiraan oo babasiirko kale waa inaa cuduradii beerka qofka la dhaha cuduradii beerkii dhibaatadii bortal hypertensionka aan ka sheekeynay haddii gabadha uur leedoo kale inaan kula talinaa
دكتور ده ده هواين كوكاله هدي دكتور هواين لا سعتوك دكتور هواين لا سعتوك كله أو تخصص كله أو سيد جينيكولوجي كله عن الله تلنا ده هنبل إن أنت جل سنها قاعدة طبية بدنها عبتو علاسك إلا أنت بدن أوكيني وحابها ساسو كله كفكر نو كله هدي سحر أوكين تو كله قف سومالي كنا لو كله ويهم كله إن اللي رهن وربية بدن عب مال تستح لي تراكو فلان أنتو إن كان أو فايبر كله أما قل فافتا راشين كاس ديجرتا دوكله ده ديجرتا جلي ده وحابها صدان أيجان قفك عن كله تلنا محلي راح ده تاس أيضا حكم تاعي وحابها أو مهم كا إني ك عاون كرقفك إنه وحبذا نعيب سلام. هواية. إن ويا داود يال كل هذا الدكتور كرادي هاي تلفزيون كشبيلة دكتور عوالة عبد الله يا مرتي إنه آه الدكتور كروح وكل كلا سبيتال ك سمايت هوسبيتال سيدوك كلا وحاء وبرس ركية هاي جام عدد سمت مقالة مقدشو وحاء ومركز حوكاية كيا أورك دق دقاتير تقلين ك إن دكتور ك ودكتور ك قليل ماذا يقول كشرت سبتال ك دكتور سمايد هوسبتال مقالة مقدشو قريبي دمبان دكتور سو جارني دردارن ك يطلدا أنكسي شن دقيقة أدبرش وجدني سمحيته وحرام مركو حين إن ما مول كان كهاد لسيلو داوى كل جود مرلوات يين إن كهاد له محلي راه دا دردارن ك تنكوات بابا سير كقف كمركو أوجاد إنه إيجاز يو حنون كاس يو بركاس أولي هاي جريد ون إي جريد تو أنا واحد هنا كونزرفاتيف على واحد يا قف كإن علاشان أوجل عيو بيبدأ إنه عبو داون يديرو بركاس دجيا إلا سيا إلا سيا قف ك مركا كود سفنكتر كيسا ميسا داون كا أو بحك مركا بحي سمينا يعني إني محلي راه ده إيجي ماشي كجري أي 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 كيريان وحابس السمين هدوس لكن قفك لباتوين كلا السعوني تصل لباتوين كأكش كان أوركو كلا لأن بريشر كوين وتا and بيركو كلا بريشر نجاوين واي لكن وحن كلا أصحر هذا أي كنتي وحابا أنكو حلكر so نيترو محلي راه دا داوين كسو كلا أنت بدن الاستعمال عليها كالسيوم جنرال بلوكرز داوين ده هاي نيترو جلايسيرين أيضا حلو استعمال مركو إسفنكتر كد حرين هاي so مركو حسمنا إسفنكتر دالاتيشن أي سمينا يان وفرايان دلتيازم داوين ده هانو كلا أي كسميسين وكلا مدوي كان دبو حاني أد استعمال داوين كورتيكوستورايد دوس خوف كد دابيت كحواس هينو كلا أو هيدروكورتيسون وكلا كريمس كسميسين وكلا أما لوكال أنستيزا ليدوكين أيضا حسمنا بركي بلاس دلاعي أو ماشي ملوت كأو أنا الفشر كلا بضة بلا بضة شقي إسكو قبنا يعني مرك الكود وحدا على قفك أصوب ما بصير له دلاعي نله ويدا حدا سو مرك لا بضة سو مرك داوين كاسو كلا مرك ويس ودا عاويا يعني. هدو قفك جرير ثري ما بصير جارو وصو دعايو ولا بنايو قفك مرة بكو حرن تعي هدي قفك حنون إكوهي سو إلا اكسيشن وسمي هذا مدوي كان دبو حادو استعمال استابلر وحليره هذا استابلر هيمرويدكتومي سومالي دقار كود وحيد هان ليزر دهان ان بحال يرو لغلينايو او سيدي وحي اسمي سنتو كلا برير واي قده لغينا لان مرك ايدا كليه سو سمينيسا وحاكا لو جرتو ميدا دهان بايندين او ايدا ادلو استعمال مقالة دهان اللي سميو واه ان اسيقنا انتلا سو جيدو غومير لغوري جيو بايندين ايدا نوالا سمين كرا وليب انترنال هيمرويدسكا ادي ادو بسيتي عن سكلاروثيرابي واجرتا لكن سيد الصومالي استعمالين معها ايدو حسمينيسا اني باب سحيدت كان او بر كميشان برسان وكاله اني باب ايسو اي سمين كرتا هدي انت سي كوحاليس مويسو ميدان عانكا هو سبتالو لغو سمي هيمورويدكتومي يدهان وان انت سفنكتر كلافورو ميشا برر كجيرو اللا سوا قبتو اكزيشان لغو سمي كوتريجي ليجي هوموستاز كسيفي عن لوغارو ايدو ندامج اما نباتو لوغي سنينين قومها أما سفنكتر كوحا اللي يرحدو أنا الفيشر كا سيدو قفي عم بغول كيبا السقاشن عندو حنكو داوينة كونزرفاتيف داوين كاد أكاقي شاكينا ليدوكين كي نفيدبين كي وحاباس على سينا يا كورتيكو سترويد تحت وفي عيها نبر كي إنو وحاباس أو ريسوك لما هيدو الكورتيسوك وكان تنو قومي يمسانو حتى بيه عالوش وحابان ودو سعسي استعمالو عالوش وسعسي إيو لكستيف سنين السينو تاسنا مهم واي هادي مركو ولي اي نورك وريسا واي هادي تي بي كرون اي واحد كاني نواب تاك وشاغ وا ان كوزيتيف كي نبكي وخي كاني لا داوي هادي تاس حل سمويس ومر بدي لا عجرو وا مس فينتر او اد يير يحي وحسبنا لاترال سفينتركت ما حلدوه ان وحير سفينتر وحير لا دبعيو قفكه مركو حق دها يعني صحرديا
فكانيس أما تيا إيمانيسو لكن معلمة يروقف كقبايا وحكا دمبيو في عنا فيسكولا فيسكولا ده تهرق إذا كوشا جوا إنفكشن كاس يو بريانا الأبسس كيو حباس إنت بدن أسوسيتد لطهاي داد كسكرت قبايا ده يقو بدن تهاي ونباتوين بدن إنجكشن كاد ده أنكوشا كوال داد كلو قدرو كلايغا وكينيسا أيضا مركا أيضا نوعي بدن يلا يضحي نوعي ده يدي يصيدة إيتهان دوينا قفك أنتبايوتك بدن لسيو سد حدود العذر وحا كو أركا فائدة بدن وحا حلين كارا وحلا دو سيتيز بعد إنو بيه كو فديستو قفك بيه لغو فديسنا بالدي أو بيه هذا لوكلنا عصبال قدرة لكن قنط على قدرة يوسف قفك كو فديسن بيه يكلل أو هدو تدبا تكاله يسنا لما كي بيه رقنطع مركو كو فديستو مركب برر كين ودقا وعاوسا dilaaci aan ka sheekeyna way caawine qoyaankan office kuladaana way caawsa marka waxaan ahay city bath is our weapon hopkan waa hopkan ama guud ahaan dadka inta badan marka dii ku fadhiiso way yareystaan wax fudud ka dhigtaan ama xalgaa inuu inta dii ku leeyso cusub ku shubto oo meeshi oo ku daadiyo ama gacanta isticmaala oo meeshi ku seero so taana marka waxay mariqa ku keenaysa waxa dheesa 10 daqiiq ku fadhiiso 10 daqiiq faa'iido weyn leedahay fistulectomy oo fistulada ina inta bixino oo la qoyaankii laga saaro ama fistulectomy muhawa ina inta wadadi furno qoyaankii wasaqdi laga ayadana laga soo saaro marna waxa ayadana la furaya marna meeshi tragi dhan qoyaanka u soo maray dhan la soo saaro labadaba waa la sameeyaa laakiin muddo ka dib waxaa aad loo isticmaalaa waxa la dhaho lift oo halagation intersphincteric fistula meeshi oo godki u qoyaankii imaana inta probeer la geliyo markii meesha inta u dhaxeysa labada god dhaxdooda because saahro u sheego waxa waaye qoyaanka iyo waxa isku furan iyo meeshi dari anal region so marka dhaxdada probe yar tubeyro dheer aan gelinaa waa caag ah so dhaxda ka kala jaray taragan waxa baabiine wixii oo proximal ah proximal waxa ka wada gudaha ah oo ka fog meeshan oo distal ka dambare fistulotomy oo sameeyay dadana saare open waa ka dhigay wundiga so marka taa marka waxa iga xalisay boqolkiiba 95 ee ka badan inay soo laabanin iyo the most important thing oo ah in qofki nadaafad oo taa hadaa ku dhahay nadaafad haduu qofki u soo saxra sifa iskaga meerin because sala socota saxrada mar qaar kood acidity waxa bay lahaan kartaa pH ka waxa laga yaabaa inay 6.5 ee meelaha soo kale inay noqoto hadduu waxyaabo kale keeni karta iyo bacterial infections iyo qofki immunitygiisi waxaabaa soo dhan ayay waxyaabo keeni way ahayd doktor sharaxaad aad u fara badan aad bixisay maasha Allah ku faraxsanahay daawadayaashii dhageystayaashana waxaan aaminsanahay inay aad kaaga faa'iideen waa soo gabagabeynaynaa waqtiga naga ilaaday dardaarankaaga muxuu yahay aad kula dardaarmaysid bulshada Shabeel maanta kala socota waa soo koobaya number 1 plenty of water biyo badan oo garan 3 liter wadan Soomaali dhahan joognaa number 2 cuntadan oo maxaa liiraahdaan leh fiber kale duq kale inay isticmaalaan number 3 waxaan kula talinayaa hadiin barar diig xanuun intaba uu arko inuu dhaqtar aqoonti leh hadda waa la rooyaa magaalada dhaqaatiir badan oo aqoonti leh timaaday aan ogahay inay aad u fiican shaqadooda saaxiibaday ah inay u tagaan waxaan kaloo arkaa aan rabaa inaan meesha uga faa'iideysto wax la dhaho multidisciplinary issue aan dhaho ama discipline issue oo ah markii la dhaho baabasiirko kale waxaa iska la dhaqaatiirta qalliinka inay daaweeyaan dilaaco kale dhaqaatiirta qalliinka dhaqaatiirta saaxiibada ee cudurrada kala bartay yes waa ayaga waa daaweyn karaan laakiin markay ka tanbadato inay dhaqaatiirta colleagueskooda loo diro si ay bukaanka xilli hore haddii daaweyn iyo wanaag iyo loo sameynayo loo sameeyo bukaankii oo xilligii dhaafay culays badan la kulmay xoogaa waa laga yara fiicnaa late time referral bukaanka waqti dambe la diro kale ayadana culays badan soo taasna waxay ka mid tahay in oo colleagueska ama dadka wada shaqeynayaana ay bukaanada waqti hore in ay la sameeyo waayay daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha telefishinka Shabeelle magaalada Muqdisho waxaa martay igu ahay maada ka gaartay Dr. Cawaale Cabdullaahi waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Sumayd Hospital ee magaalada Muqdisho
وبرسره او كتر سن جامعه سمت وان حقيها اورك دقاتيرته قلينكا دكتوركا وها واي دكتوركا قليمده iyo urku jirta isbitaalka dr sumayd hospital ee magaalada muqdisho barnaamijka iyo marti ugu ahay aad baan kugu mahadcelinayaa dr awale hadba ma santa tan iyo kulanka dambe saaxiibyal nabad galiyo I'll see you.